kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waa channelka wararka. Maxkamadda sare ee Puntland ayaa qaaday in dib eegis lagu sameeyo xirciqaabeedka ay maxkamaddu ku riday saddexda xukumane ee loo xukumay dilka iyo kufsi wadareedka loo geystay Caayishe Ilyaas oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo la xukumay 15 August 2019. Maxkamaddu waxay sheegtay inaysan ogolayn in dib eegis lagu qaato xukunka, oo ay sheegeen in la soo buuxin waayo shuruudihii dib eegista oo ku xusan qodobka 207 iyo kan 208 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, sida uu sheegayo xeer ilaaliye ku-xigeenka Puntland Maxamed Xareed Faarax. Kiiskii maxkamadda sare go-aanka ee ka soo saartay oo ahaa dilkii afduubkii kufsi wadareedkii loo geystay Caayishe Ilyaas oo ay dib eegis ka qaateen saddexdii qareen ee u doodayay xukumanayaashii ayagoo cuskanaya qodobka 207 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, ayaa maxkamadda sare waxay diiday dib u eegistoodii. Waxayna tiri sidan: kadib marka la soo buuxin waayo shuruudaha dib u eegista ee ku xusan qodobka 207 iyo 208, qareenadii waxay soo buuxin waayeen shuruudihii ku xusnaa labada qodob oo looga aqbali lahaa dib u eegista. Sidaa darteed maxkamadda sare waxay soo saartay in xukunkaas uu dhaqangal yahay, xukunkaas saddexda xukuman ay ku xukumayeen dilka oo ahaa kufsi wadareedkii iyo dilkii iyo afduubkii ay u geysteen Caayishe Ilyaas. Qodobka saddexaad ee maxkamadda sare waxay leedahay waxaa dhaqangal ah oo la fulinayaa xukunkii maxkamadda sare ee soo baxay August 25, kana soo baxay maxkamadda sare dowladda Puntland, kaasoo ayiday xukunadii maxkamadda darajada koowaad iyo maxkamadihii racfaanka, maxkamadda darajada koowaad iyo maxkamadda racfaanka ee gobolka Nugaar. Sidaa darteed halkaa waxaa ka cad in kiiskii Caayishe uu ka dhammaaday maxkamadihii, yahayna xukun dhaqangal, haddana uu taagan yahay in la fuliyo fulintaas iyada ciddii iska lahayd ayaana fulinaysa. Waxaan u arkaa inuu cadaalad yahay, cadaaladna ku soo dhammaaday. Waxaan sugayaa fulintii, baan ka sugayaa intay ka hartay, waxaan qisaasanayaa. Maya maya, cid aan wada xiriirin ma jirto, cid aan ka wada hadalayna ma jirto, kamana la hadlayo, waa qisaasanayaa. Kiiskii maxkamadda sare go-aanka ee ka soo saartay oo ahaa dilkii afduubkii kufsi wadareedkii loo geystay Caayishe Ilyaas oo ay dib eegis ka qaateen saddexdii qareen ee u doodayay xukumanayaashii ayagoo cuskanaya qodobka 207 iyo 208 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, ayaa maxkamadda sare waxay diiday dib eegistoodii. Waxayna tiri sidan: kadib marka la soo buuxin waayo shuruudaha dib u eegista ee ku xusan qodobka 207 iyo 208, qareenadii waxay soo buuxin waayeen shuruudihii ku xusnaa labada qodob oo looga aqbali lahaa dib u eegista. Sidaa darteed maxkamadda sare waxay soo saartay in xukunkaas uu dhaqangal yahay, xukunkaas saddexda xukuman ay ku xukumayeen dilka oo ahaa kufsi wadareedkii iyo dilkii iyo afduubkii ay u geysteen Caayishe Ilyaas. Qodobka saddexaad ee maxkamadda sare waxay leedahay waxaa dhaqangal ah oo la fulinayaa xukunkii maxkamadda sare ee soo baxay August 25, kana soo baxay maxkamadda sare dowladda Puntland, kaasoo ayiday xukunadii maxkamadda darajada koowaad iyo maxkamadihii racfaanka, maxkamadda darajada koowaad iyo maxkamadda racfaanka ee gobolka Nugaar. Sidaa darteed halkaa waxaa ka cad in kiiskii Caayishe uu ka dhammaaday maxkamadihii, yahayna xukun dhaqangal, haddana uu taagan yahay in la fuliyo fulintaas iyada ciddii iska lahayd ayaana fulinaysa. Waxaan u arkaa inuu cadaalad yahay, cadaaladna ku soo dhammaaday. Waxaan sugayaa fulintii, baan ka sugayaa intay ka hartay, waxaan qisaasanayaa. Maya maya, cid aan wada xiriirin ma jirto, cid aan ka wada hadalayna ma jirto, kamana la hadlayo,
kiiskii maxkamadda sare go-aanka ee ka soo saartay oo ahaa dilkii afduubkii kufsi wadareedkii loo geystay caasho iliyaas oo ay dib u eegis ka qaateen saddexdii qareen ee u doodayay xukumanayaashii ayagoo cuskanaya qodobka 237-238 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ayaa maxkamadda sare waxay diiday dib u eegistoodii, waxayna tiri sidan: kadib marka la soo buuxin waayo shuruudaha dib u eegista ee ku xusan qodobka 237-238, qareenadii waxay soo buuxin waayeen shuruudihii ku xusnaa labada qodob oo looga aqbali lahaa dib u eegista. Sidaa darteed maxkamadda sare waxay soo saartay in xukunkaas uu dhaqangal yahay, xukunkaas saddexda xukumana ay ku xukumayeen dilka oo ahaa kufsi wadareedkii iyo dilkii iyo afduubkii ay u geysteen caasho iliyaas. Qodobka saddexaad ee maxkamadda sare waxay leedahay waxaa dhaqangal ah oo la fulinayaa xukunkii maxkamadda sare ee soo baxay Agoos 25-keedii kana soo baxay maxkamadda sare dowladda Puntland, kaasoo ayiday xukunadii maxkamadda darajada koowaad iyo maxkamadihii racfaanka, maxkamadda darajada koowaad iyo maxkamadda racfaanka ee gobolka Nugaar. Sidaa darteed halkaa waxaa ka cad in kiiskii Caaisha uu ka dhammaaday maxkamadihii, yahayna xukun dhaqangal ah, haddana uu taagan yahay in la fuliyo. Fulintaas iyada ciddii iska lahayd ayaana fulinaysa. Waxaan u arkaa inuu cadaalad yahay, cadaaladna ku soo dhammaaday. Waxaan sugayaa fulintii, baan ka sugayaa intay ka hartay, waxaana qisaasanaya. Maya maya, cid aan wada xiriirin ma jirto, cid aan ka wada hadalayna ma jirto, kamana la hadlayo, waan qisaasanaya. Kiiskii maxkamadda sare go-aanka ee ka soo saartay oo ahaa dilkii afduubkii kufsi wadareedkii loo geystay caasho iliyaas oo ay dib u eegis ka qaateen saddexdii qareen ee u doodayay xukumanayaashii ayagoo cuskanaya qodobka 237-238 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ayaa maxkamadda sare waxay diiday dib u eegistoodii, waxayna tiri sidan: kadib marka la soo buuxin waayo shuruudaha dib u eegista ee ku xusan qodobka 237-238, qareenadii waxay soo buuxin waayeen shuruudihii ku xusnaa labada qodob oo looga aqbali lahaa dib u eegista. Sidaa darteed maxkamadda sare waxay soo saartay in xukunkaas uu dhaqangal yahay, xukunkaas saddexda xukumana ay ku xukumayeen dilka oo ahaa kufsi wadareedkii iyo dilkii iyo afduubkii ay u geysteen caasho iliyaas. Qodobka saddexaad ee maxkamadda sare waxay leedahay waxaa dhaqangal ah oo la fulinayaa xukunkii maxkamadda sare ee soo baxay Agoos 25-keedii kana soo baxay maxkamadda sare dowladda Puntland, kaasoo ayiday xukunadii maxkamadda darajada koowaad iyo maxkamadihii racfaanka, maxkamadda darajada koowaad iyo maxkamadda racfaanka ee gobolka Nugaar. Sidaa darteed halkaa waxaa ka cad in kiiskii Caaisha uu ka dhammaaday maxkamadihii, yahayna xukun dhaqangal, haddana uu taagan yahay in la fuliyo. Fulintaas iyada ciddii iska lahayd ayaana fulinaysa. Waxaan u arkaa inuu cadaalad yahay, cadaaladna ku soo dhammaaday. waxaan sugayaa fulintii, baan ka sugayaa intay ka hartay, waxaana qisaasanaya. Maya maya, cid aan wada xiriirin ma jirto, cid aan ka wada hadalayna ma jirto.